markasta oo la soo qaado musuqmaasuqa dunida dalka kaalinta koobaad haysta waa Soomaaliya inkastoo lagu kala arti duwan yahay sida uga jira gudaha dalka haddana mid la isku waafaqsan yahay waa badankiis inuu ka imaanayo madaxda ama masuuliyiinta sare ee xilalka haya 12kii bilood ee la soo dhaafay waxa si weyn u soo shaac baxday kalmadda ayaa mashruuca loo xiray taasoo la bilaabatay muddaxilada hadda ee madaxweyne Xasan Sheekha imaanshihii xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Geel Media ayaa xilligaasi tabisay warbixin aan ciwaan uga dhignay Xasan ma ka leexan doonaa mid ka mid ah caqabadihii kursiga dhaafiyey 2017kii doorashadii dhacday laakiin 13 bilood kadib faafalaha muuqda ayaa ka sarreyn doona kii 2016kii أحمد معلم فقه أو هدى أو وزير كأرمها جودها فدرالكو وجو ما قاعد دراي أي حاجة جيسان مع المهلة صور دافع حكومة فدرال كيس سوماليا أيا شكتين قادها والجلال والجلال دجا الله ما يأفد من سما سوا وحنا اللي حقيقتين الله حري دت كل الدوان أو حري لهي ونبضن شغالها صعب قار كل سؤال أيا لجس علني يا وحاي من سما سوا كران إن كستا أرز الزارة هدلكو وشجع إن محكمة لكين الدوان دوان إلا الوكل صوران كرائد نوجا ورقبة دت كل حري ayaa sheegay in musuqmaasuqa ay sameeyeen xubnaha la xiray qaarkood kuwa kalena loo xiray isla musuqmaasuqa saameyntiisa ama kala tuurasho ay ka diideen madaxda dowladda federaalka ee wasaaradaha oo doonaya in mashaariic ka imaanaya beesha caalamka loo xiro shakhsiyaad gaar ah qaarkood xogaha ay bixiyeen ay saabsadeen madaxweyne Xasan Sheekh ka badan 10 jeer ayuu 12kii bilood ee la soo dhaafay si weyn uga digay aafada musuqmaasuqan isagoo tilmaamay in dowlad la'aanta iyo amni darradaba ay saldhig u yihiin وحسد مرنت بهسنة أي سمية سراكي شامنجا أو شجنة جدات كعاصمة دوس هلان مريض بابورتا ودق رح يضل الوجم هذا شعب قصة مالية دي مسؤولين الدولة دا أو كأي دي مسماسقا إن شقف شقالة هم مسؤول دولة دا مشارهان وقاتل العقد تضاب بغلا دولار ورسا جريات دا بخياء سراكي شامنجا مشار كده هو سيانا أي دلال كدرس ككست ميستان مالجشي وأي تضبايات دلحيس وآدان يوروب إلى أفريقيا أيو شجنة بدحوينه taas oo sababteeda uu leeyahay musuqmaasuqo Xasan Sheekh waa qofka ugu sarreeya dalka marka ay joogto xilhaynta waana cid laga doonayo inay soo luso aafada musuqmaasuqa in madaxweynuhu waa loo sidoo qof shacab oo aan xilhayn haddana wax ka fog ficilada hareerihiisa ka dhacaya oo ku khudbeeyo ayaa dad badan ay ka soo culinayaan su'aal iyo xaqaanshaha in wax ka qabashada aafadan uu daacad ka yahay hannaanka awood qaybsiga Soomaaliya 4.5 wali waa aafo aan xal loo hayn marka ay joogto shaqo helida laakiin qaraabakiilka ayaa 12kii bilood ee la soo dhaafay xoogaystay sida ay xadeenayaan xogaha dadka la magacaabay inkastoo madaxweynuhu difaacay in caruurta ama qaraabadiisu ay xilal sare qabtaan haddana taas laftirkeeda ayaa cadeynaysa ifafaalaha musuqmaasuqa oo xoogaysanaya isbaarada jaadka oo madaxda sare ee dowladdu ay dhaqaale ka qaataan waa bilowga musuqmaasuqa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saxay in Soomaaliya uu aadi karo mandooriyaha jaadka Kenya ka yimaada bishii Juun laakiin waxa la dul saaray jawaan kasta oo tagaya dalka $4 iyo bar lacag ah taasoo sii korortay sanad gudaheed sida ay xaqiijineen qaar ka mid ah jaadleyda ka ganacsada qaadkan 12kii bilood ee la soo dhaafay ilaa hadda bil kasta jaadka ayaa laga helaa lacag dhan $3 milyan iyo bar dollar waxa la xaqiijineen lacagtan ay toos ugu dhacdo gacanta koox siyaasiin oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh maha canshuur dowladeed iyo wax la mariyay nidaamka dhaqaale ee dalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay jaadka u yaqaanaan aafo qaran ama musiibo amni darrada dalka qaybka sida ay ku khudbeeyeen bilihiina dhaafay sidaasi waxa ku raacsan culimada Soomaalida iyo wacyigeliyayaasha la dagaalanka maandooriyahan laakiin musiibadaas lacag aan ahayn canshuur qaran ayaa laga qaadaa taasoo si baan iyadoo laftirkeeda loo musuqmaasuqo lacagahan waa musuqmaasuqo ugu weyn ee laga taajiray sida ay isla qirsan yihiin dhammaan dadka baaraya ama ku foogan la socodka wax isdaba marinta laakiin in madaxtooyada xildhibaanka baarlamaan siyaasiinta iyo qoyska madaxweynuhu ay qayb ka yihiin lacagtana ay qaataan ayaa la xaqiijinayaa in aafadan musuqmaasuqa ka sii xun tahay ama ka halis badan tahay mashaariicda qaranka in dowladdu shaqtay in la dagaalamayso musuqmaasuqa haddana hannaanka loo bixiyo qandaraasyada qaranka ee sheeyuhu bixiyaan dhaqaalahooda xeelka la magacaabayo qandaraaska quudinta ama raashinka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka qandaraasyada hubinta tayada agabyada galaya gudaha dalka fiisaha dalku galka qaarkood iyo diyaaradaha tagaya Muqdisho waa isdiidooyin iswaafajin ka sugeysa madaxda qaranka dowlad kobcinaysa musuqmaasuqa mise xukuumad la dagaalamaysa ugu dambeyn dhammaan marka la eego 12kii bilood ee na dhaafay hadallada ugu badan ee madaxda qaranku ku bixiyeen
كوعيقلينتا بلشادة إلا دقالان كمسوماسوقا مقعابيدة حلالك الدولاد دوليبا إلاها دقالها إياقان دراسيدة سيدة مقدقة بدانا لغو بحشي وحسودك داقا إسا سواشا مدحدة دولاد دوما مسوماسوقا حافيسادة سريع أيه كبعينيان إياقو شيغا إياه إنه كان هوسيلا دقالاما يعان moogta in dr shafi aadan dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka oo heegan kugu yahay isbitaalka shafi ee magaalada Muqdisho dhaqtarka oo daboolay baahiyo caafimaad ee loo adeejiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhamaan qalliimada guud ee kugu casriga ah ee laserka